imika qof hin aan noqdo waxa ugu filan inuu TikTok furto nin iyo dumar u doono qofku ha ahaado gabadh ba ma fahantay in markaan ku leeyahay qof ehelkeeda iyo anigu waan aqaanin waxaan ka wadaa qof Afrika dhagala Facebook ka dhagala TikTok ka dhagala Instagram ka dhagala WhatsApp kana aan isku fiicnay hadii maanta lagu oran lahaa in gabadha aad mustaqbalka la wadaagayso ama la wadaagtana maxaad ku xulan lahayd in bal noo faahfaahi gabadh noocyad jeclaan lahayd inay noqoto sidii u dhaqmaysa waxaan jeclaan lahaa ugu horeyn gabadh aniga mooyey aniga ehelkeeda mooyey aan cid aqoon ilaahay iyo waxa weeye ilaahayna taqaana wuxuu jaaban asturan waxaa intaa ii raaca haddii ilaahay iga dhigay inay qurux banaato wayo naftaas kaga baahan quruxda kowdhe dhaqan diin sharaf mansab iyo inay lahaato sidaan anigu u leeyahay kal ama se quluub jacaylka ehel la ah oon is waraabin karno jacaylkiida aad wixii isku shidi kartaan isu sheegi kartaan aad isu daarsan kartaan isku xiqiina qof dadka qaar marka jacaylkii fahansiinaysa aad ka dhaadhicinaysa qofkaagi aad rafaad ka maraysaa laakiin qofkani markuu isagu laftigiisu laab xaruur yahay uu ehel leeyahay isku xiqi maysaa markiiba waad u dhiibaysaa ay hor u ka qaadanaya way daraxdayba khaam raam aad yaa waxaad sheegtay in aad jeclaan lahayd gabadh adiga mooyaane cid kaleba aanay aqoonin iyo ehelkood waxaan ka wadaa imika adduunyadii way ka guurtay nidaamkii hore waxa weeye dadka berigi hore xitaa markaa laga hadlayo miidiyuu soo baxay dadka inuunbaa u ahayd legitimis ama seexa gacaannimada dee imika qofki inuu aan noqdo waxa ugu filan inuu TikTok furtaba nin iyo dumar u doono qofku ha ahaado gabadh ba ma fahantay markaan ku leeyahay qof ehelkeeda iyo anigu waan aqaanin waxaan ka wadaa qof Afrika dhagala Facebook ka dhagala TikTok ka dhagala Instagram ka dhagala WhatsApp kana aan isku fiicnay waya gabadhaasi ma gabadh magaalo ku nool bay noqon kartaa mise gabadh miyi ku nool bay noqon kartaa bay kula tahay tuu ilaahay ka dhiga waa wallahi waa orad anigu kastoo magaalada ma garanaysaa madama magaalada joogtay magaalada ka jecelahay magaalada gabadh ku nool on WhatsApp Facebook TikTok waxba baan isticmaalay haddii loo qaadan waayo xitaa dooy adkaato iyo adkaato adkaato noqoto ilaa meel lagala xidhiidhaan la rabaayo WhatsApp ku iska caadi laakiin waa inay mid yihiin kala gabadhu ka madnaataa sida TikTok iyo weliba wax kala odhan waa la isku wax kala odhan wax ka iman karaa waxba laga nidaamin karaa laakiin adeega TikTok la idhaahdo waa inaan isugu iman gabadhaada hadaad isugu aad ku aragto iyadoo daawanaysa haddii aan arko iyadoo daawanaysa waxay ka dhigan tahay inay TikTok gashay qofku waa bilaadan uu khaldami karaa mar iyo laba iyo saddex waan waaninaya marka afraadse aan kala aanka wareer gooyaaxan bal haddii aan ku oran lahaa maanta taalantigaaga imika miiska bal noo soo yar saaro nooga jacsi sida qaabka aad wax u soo bandhigtay iyo codkaaga bal in yar noo inaanu saaxiibnahay baa intii siiloy markaa taasoon sida yar aan u samayn jiray barnaamijyada oo odhanaya magaciisu waa maxamed yuusuf bakayle waxa uu ku dhashay magaalada ceere gaabo gaar ahaan xaafadda dayac sanadii 1994 markaa eeg especially codkanaan isticmaalaya xilligaasi iyo kaygan caadiga ah waxay ku kala duwan yihiin dadajinta aan dadajinayo iyo inaan xabeeb yar isku yeelay sidan imika oo kale daanu hadlay adiya codkaagiinbaad muusig iyo laxan iyo waxaad saa u saartay muusig yaroo gaar aho noo kuub fahan oo adigii aad leed ku soo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ay ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah qiimo dhimista todobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah qiimo dhimista ballaadhan ee billaha ah
kushuba $3 oo hel 8GB oo data ah kushuba $5 oo hel 25GB oo data ah kushuba $10 oo hel 50GB oo data ah kushuba $15 oo hel 130GB oo data ah kushuba $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac $ xidig 8 5 4 gees ama shilinka xidig $2 5 4 gees kafa iday soo qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telesom tayawa Telesom